kuxirnaanshaha ama ku-xirada hadalka qofka ibnuaadanka aad la hadlayso inuu dhagaha ku xiranaa inu qabigiisku irana uaainakad i qofksto anaga na naga mia na kin aaagmuuhdad maaaamaad baad ugu mahadsantahay daawaada messja aa daawatay bilowgiisa waxaan kaa codsanaya inaad dhammaystirato hadii uu adiga ku caawian aad gaarsiisa dadka kale sida uu caawiyo sbsrb oo janalkeena si aan u noqonno ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda salam alayu wraxmaulahi brkatu walaliyaal wa in isalaamayaa meel kastood adduunka daclihiisa ka joogtaan waa walaalkiin farxaan baraarujiye saddexda bilood oo soo socotaa waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax aad aada muhiimu ah oo aanrabo inaad dhagahagasiiso ku-xirnaansaha ama ku-xirada hadalka qofka ibnuaadanka aad la hadlayso inuu dhagaha ku xiran yahym inuu qalbigiisa ku xiran yahay baanrabnaa insha autacaaa inaan ka hadalno ma soo soot ryoo aaga naa mi qof kastoo anaga naga mi ad laakiin hadalkaaguma u duleela indhagaha dadka maaha kliya qalbiga dadka mauduleela qalbiga qofka bilow-aadanka hadalkaagu ma gaaraa si noloshiisu isbedel u samayso waxaan ka soo hadalnay afartii bilowdo lasoo dhaafay siduu qofku u kobci lahaa maskax ahaan iyo qofnimo haddaba haddaad kobocdo waxa ugu qaalisan ee naftaada ugu muhiimsan inay connection la samayso ama xiriir la samayso waa dadka kale ee kuu dhow ama ha ahaadaan ilmahaaga ama ha ahaadaan dadka aad la shaqayso ama ha ahaadaan dadka aada waxbarto ama ha ahaadaan dadka noloshu kaala dhexayso hadaba maxaan u dooranay door da door iyomuhiimadu ay leedahay maxay tahay wy aan u dooranay communiatink iyo dadka connectinooda iyo lahadalkooda qiimaha uleyay waxaa raba inaan kuu sheego wy aanudooranay inaan shan wayaalood katuso waaarabaa inaan katuso waalidka aan ilmihiisu maqlaynin maxay tahay dhibaatadu sibay ku dhici kartaa waalidu inuu cunugiisa la hadlayo la hadlay laakiin cunugii dhegtiisu ay wax maqlayso lakiin aysan qalbigiisu uduleelin wlik wdaa micnaheedu waxa waaye waxay wax ka qhaldan yihiin languagka ama ereyga ama sida loo dooranayo waaridka ilmaha laadaya waxaa laga yaabaa laba waarid in midkood cunuga mid ku xiran yahay midka kalena uusan maqli karin waa very muhiim waaye and thats waxaanu dooranay nomber two macallinka iyo ardaygiisa macalinku asaga oo ardaydii wax u dhigayaba waxaa laga yaabaa macalin la mid ah oo same subject ay dhigayaan ama same class ay kuwada jiraan midna inay ardadu jeceshahay midna inay ardadu dhibsanayso oo aysan rabin ogo waxa ay dhigayaan waa same subject waxa ay wa kitab, amma book, amma Quran, school, rabta, ka hadlayaan waa same kitaab ama buog ama qur-aan ama ha ahaato ischool laakiin mid baa ardaydu rabtaa midna ma rabto macalinka ugu fiican oo waxbarashadiisa adduunkao dhan laga barto oo oll the courseskan qaatay laga dhigto mataqaanaa macalinkau yahay waa nabilahi maxamed sala aai wlm any time uu dadka waxbarayay wuxuu u juose garaynaya am edda... ama u doorayay dadkaas wax qalbigooda iyo maskaxdooda taabanaysa ommntnka cidda ugu badanna laga bartay macal iskuullada ugu sareysa ama ha loo refer garaya nabilahi mxamed sala ala e wasaam ama dadku magac kale haw sheegaan waa nabilah mxamed sayd ku noqon kartaa marka macalinkaas macalimiinta macalinka u ahaa aniga adigana laga yaabo inuu noo ahaa nebiy laahi maxamed sala allahu alayi wasalam examboleka nalka rabo inaan racno maadaama in badanoo ininka in ka mid aan la hadlaya atin dad muslim ah oo aaminsan dinta islaamka haddana sideeba u noqon karaa macalinka u baahnaa inuu exambule noo noqdo nomber th shaqada iyo shaqaalaha shaqada aad e e wa ka shaqayso ama cidda aad u shaqayso cidda ugu dhibka badan ee waxa ugu dhibka badan ee dadka dhexmara waa wada hadalka iyo communicationa harvard university waxay tidhi waxa ugu badan ee qofka shaqadiisa kor loogu qaado waa inuu leeyahay communicationcapacits ama dadaddhaqan da ama dadka sida ula hadlaa inuu leeyahay andast muhiimada ay leedahay waxaad arkaysaa marka amaaad maqlaysaa macalin ama qof speech soo jeediyey oo ku dhahaya waan dhahay muhiimadeedu waxa waaye i drop the message muhiimadu ma aha inaad message ka drob garayso cid kasta hadal waa dhihi kartaa laakiin hadal heenaysan ee dhagaha inta ka gudba qofka qalbigiisa taabta yaa dhihi kara sababta loogu baahan yahay ama sida loo dhihi karase waa sidee sidaas awgeed baad maqlaysaa inuu qofku kuleeyahay waan maqlay waa lalahaa ma fahmin oo macnaheedu ay tahay dhammaanteed someone baa ku drobgareeyay messajka ama messajka u sheegay ee aysan dadku fahmin meeqa anaga naga mid ah khudbada jimcaha oo aan dhegaysanay ay gurigeena noo soo raacdaa qalbigeena taabataa meeqo qof oo anaga naga mid ahaa markaad dhegaysato siirada ama lucturieska aad dhegaysato micno kuu sameeya waxbarashada ama aqoonta waxay noqotay in badanoo ka mida midda iskuullada loo aado ee loogu diyaar garooba intixaanka in lagu baaso siaad digreega usoo qaato kadibna aad iska daroob garayso liadership saas ma noqon karto ama qofka inuu dad influense garay saas ma noqon karto ama inaad isbedel samayso saas ma noqon karto waxay u baahan tahay inay noqoto only nod dhihid ma ahan waa inay dhahdo way dhaafsiino ay dhaafsiishan tahay dhihida aad dhahday oo ay gaarto dhaqan inuu qofkii ka dhigto oo uu ku dhaqmo inay taas gaartana waxaa ubaahan tahay inaad fahamto riniplskan aan ka hadlayn ee dhowrkan qodob a soo socota le ee sadexdan biloodka al hadaba rinlska ama aintan ayconnecton ee kuxirida hadalkaga inuu qiimo yeeshaa waa laba qeybood qeybta ugu horeysa ee ka hadli doonwaaa ria ma aha qof mid asxaan u sameyn riisku waa sida rilw mar hadaan qalinkan tuuro kor ma aad waa rinhoos buu aaday

shanta ku xigtana waxaan ka hadli doonaa sida loo practice garaeyo oo loo samey hal mar aan ku xasuusiye principlisku micnaha ay leeyihiin af soomaaliga waxaa jira waxaa la yihaahdo raadin iyo helid waa af soomali waay waxaa la dhahaa raadin iyo helid qofku wuxuu wax helaa markuu wax raadiyo wuxuuna helidiisa micno ay yeelataa marka uu meel saxa wax ka raadiyo haddii waxa aada raadinayso aad ka raadiso meel qaldan waxa aad heshaaye ma aha waxa aad raadinaysay waxa aada heshaa wax aan ahayn waxa aad raadinaysay in badan oo dadka ka mid ahy waxaysan ogsooneyn in aad hesho dadka qalbigooda waa inaad ka raadiso in aad connect garayso ama aad qalbigooda soo qabato inta aadan waxba u sheegin and tats muhiimada ay leedahay oo ugu weyn waxa aan ka hadli doono five weekska soo socda ilaa iyo five weekska kuxigo oan ugu talagalnay practiceka aan ka hadli doono oo micno samaynaya in qof kastoo anaga naga mida uu exambule sameyo exambullada aan isticmaali doono waxaa ka mida aniga xageen joogay markaan connection ka bilaabay aniga xageen ka bilaaba oo aada la yaabi doonto sida ay ugu xun tahay ama aysan ahayn qofkii ugu exambulka fiicnaa oo ku bari lahaa laakiin dadaal badan howl badan oo aan geliyey awgeed maanta exambuleka aan sameyn doono ama aad arki doonto shanta qodob qodobka ugu horeeya wuxuu ka bilaabin doonaa aniga iyo meesha aan joogay markii ay ahayd iyo adigu meesha aada joogto saad uga dhaqaaqi lahayd oad u tegi lahayd meesha aad nolosha ka rabto remember waa raadin iyo helid waayo saasay iskugu xigtaa waxaad raadinayso xageed ka raadinaysaa inta aadan helin waa inaad ogsoon tahay meesha aad ka raadinayso andaads waxaan ka hadli doonaa hadii rabbi raalli ka dhigo waxaan ilaahay ka rajeynayaa subxana watacaala inay noqoto mid anaga aan ka banefied garayno ininkana inii samaysa micno aad ka banefiedgaraysaan oo ilmahaaga iyo dadka aada waxbarayso iyo dadka aada macalimka u tahay micno kuugu sameeya oo noloshaadu ay ahaato not only waan hadlay ama waan la hadlaa loo hadlay laakiin aad u hadasho hadal qulubta qabanaysa oo aad fahansan tahay micnaha uu leeyahay aad ogsoon tahay inaad ka tegi karto markaad ka tagtana saamayn samayn kara oo laguga soo xasuusto ilaahay agtiisana aad uga heli karto ajar iyo xasanaad iyo wanaag because allah dartiisa aada u samaysay